بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي ونكسن داود يال كسر دواد برنامج كيني دبك هذا برنامج كدبك هذا الغيب توه عن كجها اللي دونا وعن كوي جد دونا حالي وحان دين سو قد بني إن ديجان كتر سن قبل كتكريجا جارهانا عن كفوا إن مجال ده عاصمة ده مكلة أول الرومي هاي إن أي كسران تهاي مدحدي سر أي كوحدة TBLF weer lagu qaaday isla markaasina halkaas uu shalay ka dhacay dagaal xoogan waxaynu eegi doonaa dagaalkaasi iyo xogo cusub oo ka soo baxaya meesha xaal marayo sargaal ka tirsanaa ciidamada kooxda TPLF oo la qabtay kadibna halkaas lagu dilay isagoo dabcan maxbuus u ah ciidamada Ethiopia iyo waliba gadood ka dhashay dilka sargaalkaasi arrimahaasi oo dhan waxay noo falanqeynaya Jaamac Galad oo geesteeda fadhiya waan ku soo dhaweynaya marka hore Jaamac bal aynu hore u galo warkan ku saabsan aynu xalay qayb ka mid ah sheegnay ku saabsan in dagaal ka socdo deegaan aan ka fogeyn magaalada Makale sa wax jira bismillaahir rahmaanir rahiim salaamu alayhi wa alaykum markii hore waan salaamayaa guud ahaan ummada Soomaaliyeed niyo horta de hal deegaan kaliya kama socdo deegaanka Tigreego oo dhan iyo dagaalku ka socda meesha ugu badan ee hadda dagaalka ugu xoogan uu ka socdo waa deegaamada dhaca xuduudda deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Tigreega halka dagaalka ugu badan uu ka socdo ama xoogga dagaalku meesha uu ka socdo waxaad moodo yaani dagaalkii in loo soo raray dhinacan ma aragtay xuduudda Axmaarada in ay Tigreegu u soo rareen maalmihii hore oo dhan waxa weeyaan deegaamadaasi way deganaayeen kolkii horena waa tii la iskala durkay kadib dib bay u soo rogaal celiyeen marka dhammaan deegaamada ku teedsan marka deegaanka Axmaarada iyo Tigreega deegaamada dhaca xuduudda dhulkaas oo dhan waxaa laga soo sheegayaa dagaalo ma aragtay dee kala heerheer ahoo meel dagaal culus baa ka dhacay oo meel ku dhufo ka dhaqaaq baa ka yaa ma aragtay iska noqon xaaladeedu oo meel kaga naxis bay noqon oo aduu dagaal yar ma aragtay hadda aan la fududeysan karin yaa laga soo sheegayaa horta deegaamada dhaca xuduudda Axmaarada iyo Tigreega inta badan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega gaar ahaan magaalooyinka Adigrat iyo Maqale dhexdooda isu socodka oo dhan wuu joogsaday sidana loo xaqiijiyay magaalada la yiraahdo Adigrat 48 saac la soo dhaafay dagaalo badan baa ka dhacay welina wuu socdaa Aksum iyada gudaheeda iyo banaankeedaba dagaal ka socda Aksum sida aynu ogsoonahay waxaa ku sugan kooxda TPLF yaa weli ku sugan weli haa dawladdu kama faramaroojinin laakiin gudaheedana dagaal baa meel adigu nawaaxigeeda oon ka fogeyn ciidamada dawladdu isku dayay inay dib uga saaraan yaa maaragtay dagaalo adag kula jira kooxda TPLF waa sida xogta aan ku helayno in Shiro iyo magaalada la yiraahdo Adac maxay ahayd waxa la yiraahdaa Adaciid wax noocaasa la yiraahdaa iyadana waxaa ka dhacay dagaaladii ugu cuslaa yaa iyadana ka dhacay dhinaca iyo galbeedka Humeyra iyo deegaamada ku xeeran iyada naftirkeeda dhaqdhaqaaqyo cusub baa laga soo sheegayaa oo ilaa iyo maanta ka bilowday marka laga yimaado marka kuwaas oo aynu soo aadna xaggan kale Maqale iyo nawaaxigeeda say dooniba ha noqoto dagaalo badan baa ka socda laakiin dagaal goob la filayay inay ku sugan yihiin hoggaankii kooxda TPLF goob la filayay inay ku sugan yihiin laakiin markii dambe kulli warar kale ay ka soo baxeen yaashada ciidamada dawladda weerar cir iyo dhul ah ay ku qaadeen haa halka dagaal jilbaha la isu dhigtay oo maxaan ku yiri hadaa walaa isku ruux baxay uun yaa fiidnimadii xalay ku istaagay saaku haddana waa dagaalkii shalay subaxnimadkii bilowday xalay gobolka isugu dhacay maxaan ku yiraahdaa mid iyo dhaawac lama kala qaadanin waa lagu korbariyey qolo walba haddana wixii uu imaan lahaaba u yimid waa la isku kalahay saaka la isku kalahay waxaana loo xaqiijiyey dagaalkaasi abaaraha 11-kii barqanimo ama maanta subaxnimo markay ahayd inuu soo afjarmay kadib markii maxaan ku yiraahdaa xididada loo siibay dhammaan difaacyadii kooxda TPLF ama ciidankii maamulka Tigreega goobaha difaaca haa xididada loo siibay korbaha korneelkii ciidanka hoggaaminayay soo taagan baa dhab la siiyey ciidanka TPLF haa waxaa la yiraahdaaba lagu yiri waa korneyl labaala ah yacni bahasha waxaa uu helisaa lagu yiri laba xabo oo laba dhagax laba xidig baa u helisaa korneyl labaala ah wax noocaas ah la igu sheegay walda daqlaay wax noocaas ah la yiraahdaa magaciisa colonel walda daqlaay yaa magaciisa lagu sheegay ciidankan kale meesha qabtay sargaalkii horta hoggaaminayay ciidankii hore ee maalinimadii shalay labadii sargaal ee hoggaaminaysay ciidanka militaarka Ethiopia ee shalay dagaalka galay shalay baa lagu baxay iyaga
dagaalka shalay ku baxeen sargaalkii bedelay ee howlgalinta la wareegay oo walba blind waxna blindness wax noocaas la yiraahdo magac lagu sheegay een anoo cid socda warka la ii sheegay yaa maaragtay yaa hoggaaminay sargaalkan blind la yiraahdo blind player wax noocaas la yiraahdo iyo ku xigeenkiisa iyo kantig reega ah la qabanayo saddexduba waxay ahaayeen saddex sargaal oo isku xira ka soo shaqeynayay oo kantig reega ah walda daqlay la yiraahdo yaa midna waxa uu ahaa taliyu uu ahaa midna taliyo guutu uu ahaa iyo isaga taliyo uu wada ahaa aduu qiyaasta labadan kalena waa ka hooseeyeen aduu isla midna way isla shaqeynayeen midna wuu ka hooseeyey marka saddex sargaal midi waa isku goobna isku kifladoorna way ka shaqeynayeen saddexda sargaal midu waa tigre midna waa axmaar midna waa binishanguul kii tigreega ahaabaa la qabtay marka isagoo nool kii tigreega ahaa dee markii la qabtay ila wuxuu waa isula raggoy un mogta waa dadkii isla shaqeynaya oo birta iskula kufay meel dheer kama aysa imaanin moogtahay sargaalkii axmaarka ahaa ciidanka hogaaminaya markii loo keenay dee taliyihii ciidanka tigreega oo la wado hala diluu yiri lama dilahay u yiri kii binishanguulka ahaana oo aloodii adigu shir bay qabsadeen waa wada hadleen waa ku heshiin waayeen in la dilo iyo inaan la dilin kii axmaarkaha uu soo kacay bahal buu soo qaatee soddon xabadood buu u tiriyey kii tigreega ahaa markuu ku dhameeyey kii binishanguulka ahaana uu daba taagan yahay moogta yuu yidhi ma dhammaysay siyahaa waan ku dhameeyey tirsa buu yidhi adna marka intii aada ku dhufatay in la ag tirsa buu yidhi isna gaal buu gala istaaysna u tiriyey dee waa abaaraha shantii adu 11kii barqanimo maanta kiina markuu kii dhe labadii way isku garab dhaceen marka labadii corneil midna tigreega ahaa midna axmaarka ahaa meeshii bay ku ruux baxeen labadiiba midba mid baa u tiriyey haa labadoodii midba mid baa u tiriyey halkaasay labadiiba ku tageen soo maaha ciidankii laba saf buu kala noqday markii labadii sargaal midkii tigreega ahaa lasoo qabtay iyo taliyihii ciidanka markii labadiiba meeshii ku dhinteen midna kan la dilayo uu dilay midna kan kale ee ku-xigeenkiisa ahaa uu dilay ciidankii laba saf buu kala noqday jilibkii isu dhigteen iyagiina iyagoo wadhi isku haya meeshii ay tigreega ka caydhiyeen iyo tigreegiina kusoo rugmadeen meeshii ay tigreega ka caydhiyeen iyagii jilibkii isu dhigeen kadib tigreegii oo la caydhiyo markay dagaalka maqleen iyo dhaheen aan ka raacsanno dee meeshii bay usoo noqdeen wixiiba way isla afuufeen iyagiina labadii qoloo sii cararaysa haddanaysa sii xabadaynaysa iyagoo tigreegii wada eryanaya islamayna carar inuu marka dagaalkaasa adiga meeshaasa waxaa ka dhaceen adugu dagaalkaasa meeshaa ka dhacay dagaalkaasina wuxuu ahaa dagaalkii shalay gelinkii hore bilowday goobtii la filayay inay ku jiraan saraakiisha ama hogaanka sare ee kooxda t b l f xubno ka mid a waxay dooniba ha noqoto goobtaas adigu xasaradaasaa ka dhacday labadaa sargaalna way ku dhinteen ciidankii dowladdana way isku gafeen goobtii haddana dib waxaa ka faa'iidaystay oo fursadii maaratay isdilkii saraakiisha iyo khilaafkii ciidanka soo kala dhexgalay waxa uu fursad u noqday kooxdii t b l f ciidankeedii ayuu fursad u noqday oo mar kale goobtii dib ugu soo noqotay halkaa marka waxa weeyaan sidaas ay wax uga dhaceen oo maxaa ku yidhahdaa kulley dee intan hadda makhribnimona wax hadda xoog ahoo dambe iyo wax dambe oo ilaa galabta si ay wax uga dhaceen dee kulley lagama warhayo laakiin dee dagaaladu waxay iska noqdeen un iska joogto kooxdii t b l f na dee betrninkan binshangulka isagoo sargaalkan axmaarkaa dilaya isagu soo dagaalka kumuna jirin oo tigray lamuna dagaalamay ha waayo u diidanya marka tigray la qabtay in la dilo waxaa loo diidanya sharci maaha nidaamka yacni ciidanku maxbuus la qabtay in la dilo waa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 a
dunida iyo meel walba goob dagaal maxbuuska lagu qabto sharci adoon laga hadlayo waxa laga hadlaya dagaal Itoobiya dhexda ka dhacay Itoobiyana dabeecadda naqana Itoobiya wax dagaalamay jabhada ma aha waa ciidankii military Itoobiya oo wax dagaalahay ciidankii military Itoobiya markii sharci caalami ah ku dhawaan iyagu markii kulli ay rabaan de waa qasab saraakiisha askariga caadiga ah ee furinta ku jira iyo korneelkan xidigaha leh ee gaashaanta xambaarsanay waa kala laba shaqo isku mar ah korneelkan waxa weeye sargaalka ama askariga la qabtaa
وحويان وحو حق أوليه ويقانا لكن أسكريغا فورينتا كوشيرا دقالما يا دي واحوال بوكسوروبان لكن كورنيل كاما سرقال كعيدان كهقامينا يا إنا واحوال بكسوروبان ماهوانو الشرعيغا الدوليغا يكن عالميغا إيها اللصوبر اللبضا باوكور رغمو لكن هدي كوال بلدلو هادو عدي اسمسو ديميسو يدو اين اكسونا هاي انان لبرينين انو مرنا ان لبرينين هادانا قوابتي دقالك اللا قوقبتي ان لقدلو وحاكير هابون قوابك لقو ان حوكت هادا لهاين ان لقدلو او محانكو لها يتو القومي اتشي اميلها لكن هادي اللي راسلا دي عيدن كدولد ساقيبا كالشاكية ساقيبا ماركتا يتو داد شرعي يقان احمارادو اما سراكيشن احمارادا فعل قومي هاي فلنا يان ميانة يعني شرع الدولة ده مو فلنا يان بإسبا وح أيديه يان سلاكيشن كلا إتوبيان كائنا وفعل كقومي جاه هاي فلنا يان ويان قف كهدي قف كوا صح أسكري إتوبيان كاه دجال ككوتش راهي أسكري إن كلا كسهر كذا علاج جارة وما قبوا كلا النظام كدولة جانا لجوس وطبع على ويان هدي له ديله ده وحويان أسكرتي بكرش كيس marka nin dan gaar ah oo dan maartay siyaasadeed ama qorshe gaar ah oo qoomiyadeed xambaarsan iyo askari nidaam dawli ah xambaarsan oo raba inuu hanaankii dawliga ahaa la soo celiyo oo maxaan ku leeyahay dadkan sharciiga la horkeeno oo ni waliba wixii maxkamada ay ku xukunto oo maartay to mutaysto waa kala laba weyn isma keenayaan marka saraakiisha axmaaraduna waxa jira qorshe iyaga u gaar ah xambaarsan yihiin dadka saraakiishan kale ee ama dhexe ama sare ee ka soo jeeda qoomiyadaha kale ee Itoobiyaanka ana waxa weyn iyagu nidaamkii dawliga ah bay fulinayaan iyagu dan gaar ah ama culad gaar ah oo tikray u qaban ma jiraan aad baan maasanta jamcuhu dambeyntii jaran ka tirsan ciidamada militaryga Itoobiya waxa uu sheegay in ay been iyo propaganda iyo waxa waxba ka jirin tahay warar marar badan oo hore sii deynay inaga nafteenu oo ku saabsan ciidamada militaryga Itoobiya qaybta AMISOM ee ku sugan Soomaaliya iyo kuwa nan AMISOM tahay Soomaaliya ku suganba in ay kala sooc sameeyeen tikreegii maartay waxay maxbuusaan iyo waxay dilaan ay ka dhigeen halkaan oo maanta looga sifeeyay wuxuu sheegay arintaas inay been tahay waxba uuna ka jirin ciidamada militaryga ee Soomaaliya jooga haday AMISOM yihiin iyo haday nan AMISOM yihiin ba ay maartay wada baashaalayaan Al-Shabaab labada dagaalamayaan Itoobiyaana ay ka wada tirsan yihiin qoomiyad gaar ah aysan ahayn cid qoomiyada oo gaar ah la beegsaday inay aysan jirin bal ka waran warka nooca uu yahay ka soo baxay janankaas ka tirsan ciidamada Itoobiya oo iska hadlay dee yaa waa nin iska hadlay oo marka dadkii kala been bay sheegayaan anaa run sheegay dhageysta taa laga yidhi cidii ka dhageysanaysa laakiin isaga wax ogaal waa Soomaa ma wax ogaal ma isaga haddu wax ogaal yahayna xogtii waxa weeyaan tiijirtii mooyaan tuun jirin buu sheegaya qof tikree ah oo maanta system ka dawliga ah ee Itoobiya ku jira tootiri ma jiro bitooni qadulka xaqa ilaa iyo halka ugu sareysa hal qof ah oo tikree ah oo ku jira system ka dawliga ah ee Itoobiya ma jiro anaa ku taa ku cadeynay galaashayna qofta balmo weydiinay saraki dadki iyaga wax lahayay warbaahinta caalamka dhan baa qoreysa adduunka dhan baa sheegay BBC baa sheegaysa sargaalkii booli hadda shaayto afartan sargaal baa la soo dhajiyay afartan saraakiil ma waa booliis caadi weyn alif le iyo dable iyo maxamedan waxba lahayn iyo wax kale looma soo dhajinayo waa inay tikree yihiin kaliya weyn marka wixii la arko haddaad isku dayda inaad qariso dee waxaan ku leenahay waa adiga xaggaaga isaga gaar u tahay taas waxa muuqdaan qaadanayna mooyaane ficilka iyo maaragtay qowlku waa kala labo marka ficilka muuqda ee xaqiiqda ee waaqica ee dhabta ee jiraahi waxa weeyaan hal qof ah fiiri taliyihii hore ee ciidanka militaryga Itoobiya 98 General Tadiskan gabadha wax noocaas ah gabadha Hebel balayahay oo kale General Tadiskan baad uu ku magac dheer yahay waa ninkii xilligii dagaalkii Eritrea uu bilaabanayay taliyaha ciidanka Itoobiya ahaa in maxaan ku lahayd ku fashilmay meesha ee Samora uu lagu bedeli jiray weeyaan aad baan garanayaa systemka siyaasadda iyo xayndaabka siyaasiga oo dhan uu ka baxay ganacsadu noqday soo gara askarta hadda la soo dhajiyay ku jira madaxweynaha hal soo qabto yaani ee xasuusta weey waa la xasuusanaya wala soo raadinayaa tikri oo soo maray nimba magaciisa laga heli wasaaradda caafimaadka hal raadiyoon baa la dhigay waa kuwa kala la aruurin oo waa la soo dhajinay oo hadana bahal raadiyo maalin walba waxba la soo awl rdwaatan iyo lix soomaahi wax la soo dhajiyay marka hadda ganacsadayaashu ay ka dadateen ciidanka soomaaliga madaxweyne ku xigeenkii hore ee tigreega oo aan jeclahay inuu muslim yahay waxa la yiraahdaa cabdisalaam walba bale wax noocaas la yiraahdo oo isaguna systemka ka baxay
سيدي سبا سياسة دابا وكبحي لابد كوني وحنش على هينو كبحي حواها دور شدي لابد كون يو شن يو توانكي مردتكي وحواها هوغانكا كوحدة تي بياله يوم مدحوينه كوحيقين نقضي عبد السلام بالي لهذا داد كان هادو لسودي شيب وبال الحري يوال لسودي واحنو عاسنا والمغلى هاي داد كان هادا الحري اللي سواقب تيبو كوتي لهو حرين يهي تقال قوس رحيم بالحيرة اللي نقاس سواء قرا محل هذا إنه هذا بينوشة جنس سواء هذا بينوشة جنس سيستم كسياسي أكو متشير وكبحي لو ده كوني تدبير تبانكي ما كتكرني والله صعبتين وسياسي تواتكرني ما ولما ما قال عدنا الدم بكمجلين هذو مدح وين أكو حجناها واحد وسلام بها مليه كار يديه جو حبوب مرسوب بوقضي لو ده كوني اللحية تبانكي أنا ما لأن يا هيد ساحة ده بمركز أقدم بيسيبه وكعذون كبلابنا ينكاس كم متشيرين horeena buu xumar u soo noqday wasiirka maaliyadda Itoobiya waliga wax sheegay miyad maqashay yaani ma aheyn dadkan active ka ahay firfircoon ama dhibaatooyinka geysta muuna aheyn laakiin waxa ay eedayaan qof walba waxa la raadsanayo ma aha TPLF waa tikre weeyaan xaqiiqda markii laga hadlo dadka ashay dawladda sida iyadu ay doonaysaa inaan ogu dhigno oo aan dhahno maxaan ku leeyahay waxa waxa loo jeeda dambiilayaasha TPLF dadku iyagu dawladda u soo shaqeeyay yeyna sa dambiilayaal ahayn dunuubta dad gaar ah galay dadka gaarka ah ee dambiyada galeena ma ahan kuwa TPLF ku eka system EBRDF la yiraahdo nidaamka Itoobiya kama tirineen TPLF EBRDF ba ka tirineysay isbahaysi wax la yiraahdo ama bahawadaag la yiraahdo yaa ka tirineeyay qolo walba lahaayeen xamaarada ciduna uga ma itaal roonayn oromada ciduna uga ma itaal roonayn waa loo gabgablan jiray oo deexoog ba maaragtay loo yar sheegan jiray oo anaga halka horeba idinkeenada taas waa way jirtay laakiin afarta xisbi awood siman bay kula hayaan dalka Itoobiya talada way u sinnaayeen gudiga fulinta way u sinnaayeen golaha dhaxa way u sin hadii aan dhihi lahayn TPLF ba wax ku haystay xog bi ku haystay mal la zanaawi markuu meesha ka baxay maxaa kan loo kan muxuu ku yimid socodka EBN kii magacaalaha muxuu ahaa xayla dhisaarin muxuu ku yimid EBN iyo BRDF buu ku yimid TPLF muuna ahayn Soomaa meeqasan uu Itoobiya ka ahaa ra'iisul wasaare waa muddo lix sano ka ahaa qiyaastii 2002 ilaa 2018 waa lix sanoad weeyaan hadii TPLF talo ay gaar u tahay ma imaadeen ninkani sawan garan dhawreysiyon ama mid kale ku soo dhawreysiyon ku xigeen buu ahaa sawan fahmin markii xayla mariyan uu iska tagay meesha haday talo TPLF gaar u tahay ah te markuu xayla tagay ku xigeen dhawreysiyon baa ha moogtahay isaga ku soo dalici lahaa waa inta gafuurka lagu dhuftay isagoo taagan oo waliba tartamaya barqo maaratay laga qaaday ha oo isagu qofka labaad uu ahaa uu noqday marka waxa weeyaan dhawreysiyon baa la tartamay Abiy Ahmed dadku la tartamay waliba faracdii uu kaga guuleystay wuxuu ahaa dhawreysiyon buu hadii afarta xisbi way tartamay laakiin labadna ugu codbadnaa waxay ahaayeen dhawreysiyon iyo ninkii yahay Abiy Ahmed bay ahaayeen dhamaqa makan aanu ku jiray wuu ku jiraysna ha dhamaqa makan aanu ku jiray mid kale oo ka socday shafarow shukuti inuu ahaa iyo hada aanu malayn oo ka socday qoladan shucuubta conference isna waa jiray si wasiirki wax barashada hore ahaa waxay doonibaa han noqoto waa run EBRDF waa maaragtay way ka koroonayd oo waxay haysatay awoodaha qarsoon ee daaha gadaashisa maaragtay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka iyo taliyaha military iyo waxaas oo dhan deesraakiisha way joogeen haddana saas u tahay miiska markii la fadhiyo kooxa siman baa la ahaa dunitana waa la wada gelayay systemkii lagu wadaayayna waa laga midaysnaa marka hadda waxaad leedahay ugaarsigaasi iska jaacayda dhaxda meel lagu sameeyay taas way cadaa taas cid ka qarsan tahay male aad baad maasanta jaamacu way daawadayaal intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga warramaynay xaaladihii ugu dambeeyay gobolka Tigreega gaar ahaan dagaalkaasi shalay ka dhacay deegaankaasi la rumaysnaa in ay ku sugnaayeen madaxda kooxda TPLF ee iyadoo Tigreega hoggaaminaysay haatanna duurjoogka taladii gobolkaasi inta aan mar kale kulmi doono waa jaamac iyo nuur iyo baad dhabka hadal oo idin kaga tagaya nabadgelyo